imtixaanka shahaadiga ayaa si rasmi ah u furmay guud ahaan gobolka Soomaal, waxaana ardayda maanta u fadhiistay noqonayaan kuwii ugu badnaa sanooyinkii u dambeeyey, iyagoo tiradoodu ay dhan tahay 1424. waxaana imtixaankan ardayda u fadhiisteen ilaa 13 goobood, sida uu sheegay guddoomiyaha waxbarashadu. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Soomaal Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa sanadkan imtixaanka, wuxuuna guul u rajeeyey dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisatay. Gori hoose dhexe iyo sekondari labana waa xudun hoose dhexe iyo sekondari Sarmaayo oo mid ah iyo Tukare oo mid ah, 13 goobood baa gobolka lagu gelayaa imtixaanka. Ardayda tirada ardayda gelaysa gobolkeena, haddii aan wax ka sheego, ardayda sekondariga ee hoose dhexeeda gelaysa gobolka tiradoodu waxay dhan tahay 855, sekondarigana waxay dhan tahay 569. Waaba isku dhow dhow yihiin. Tirada guud waxa weeye gobolkeena inta imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa waa 1442. Insha allahu tacaala imtixaanka shahaadigii maanta Soomaaliland oo dhan meel walba maanta wuu ka hirgelayaa. Xoogaa roobab iyo waxoogaa jireen, laakiin mashkiladda waa laga baxay, waa laga gudbay. Imtixaankii sidaasuu maanta 8 subaxnimo waddanka oo dhan ka bilaabmaya. Waxaan idiin sheegayaa wax qish la yidhaahdo dulqaadkeedu waa zero. Lama dulqaadanayo wax qish la yidhaahda dulqaadkiisu wuu dhammaaday. Oo sidoo kalena waxaa hadalkaysu doomaray maxamuud bisinle oo ka mid ah kormeerayaasha maayarka degmada Laascaanood. intaa imtixaanku soconayo waxaa lagaaga baahan yahay degganaan, iyo inaad waqti hore timaadid, iyo inaad kaarkaaga sidatid, iyo inaad u hoggaansatid abaawiirta lagu farayo. intaa waxaan faraynaa ardayda. waalidiintana waxaan leenahay ardaygu waa dhiban yahay, waqti hore ha la seexiyo, waqti horena ha la soo toosiyo. taas waxay ku tusaysaa horumarka guud ahaan gobolka Soomaal uu hore u qaaday ee xagga aqoonta. waxaan dhallinyarada halkan gabdho iyo wiilal taagan u rajaynayaa nasiib wanaagsan. waxaan u rajaynayaa inay qaataan amarada ay farayaan guddoomiyaha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada. dhammaantii waxaa idin rajaynayaa inaad guul weyn inoo soo haysaan guud ahaan gobolka Soomaal. guddoomiyaha gobolka Soomaal Cabdiqani Maxamuud Jiire oo munaasabadda furitaanka imtixaanka ka hadlayay ayaa ardayda ku booriyay inay dadaal muujiyaan. ku faraxsanahay runtii inaan idinkala soo qayb galo sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 oo imtixaankii shahaadiga ahaa aad ku gelaysaan. runtii aniga farxad gaar ay tahay. waxaan ku jiray ardaydii ugu horreysay ee Muse Yusuf lagu furay, ardaydii ugu horreysay halkan imtixaanku gashay noocan oo kale ah. waqtigeyga aan imtixaanka gelinay wuxuu kaga duwanaa xilligan, nambarku aad buu yaraa, 44 arday baan ku galnay. imtixaanka CFTH la yiraahdo qaaday Nairobi baa imtixaanka lagu soo sameeyey. imtixaan adag buu ahaa runtii. nasiib wanaag idinku waxaad kaga duwantiin maanta imtixaanka waddanka dhexdiisa lagu sameeyey. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascaanood.